runtii waxa weeyaan projectkan ay maartay maanta ay halkan lagu bilaabay ay noo soo bandhigeen waxa weeyaan projectiska ay bixiso Taiwan ay inoogu deeqday dowladda Taiwan iyo ummaddeedu ayay ka mid yihiin. Projectyada waxa weeyaan projectyo kala duwan oo maartay qaar yihiin hooyada iyo caruurta cusbitaalada si hore loogu marin lahaa. Tani waxa weeyaan program khaas ah oo runtii aada muhiim u ah. Waxaanu muhiim ugu yahay waxa weeyaan waxa la maartay la sameynaya in maamulka cusbitaalka la hagaajo, cusbitaalada Somaliland khaas ahaana cusbitaalada waaweyn la hagaajo. Waxaana muhiima in waxa la yidhaahdo health information system oo ah macluumaadka caafimaadka ee cusbitaalka ka soo baxaya in loo sameeyo nidaam oo nidaamkaasi u ahaado wax jaan go'an oo qorshaysan oo qalabkiisii muhiimka ahaa oo ah qalabka elektroniga iyo kombyuutarada la dhigo wixii macluumaadaha bukaanka ka soo baxana ay noqdaan wax sugan. Mashruucan oo ah mashruuc runtii kor loogu qaadayo dhinaca maamulka iyo xogta ee cusbitaalada ee shan cusbitaal oo ugu horeeyo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mashruucani waxa uu keenayaa runtii in kor loo qaado xirfadda dhinaca xogta iyo maamulka ee cusbitaalada. Sidaad wada ogtihiin, cusbitaaladeennu waxay ku shaqayn jirteen ama ay ku shaqayn jireen nidaam ah, nidaam manual ah oo runtii ah nidaamyadii hore ee laga guuroon casri ahayn, kaasoo ah in gacanta lagu qoro oo register lagu qoro informationka qofka laga qaadayo iyo xogta qofka, deedna hadhow haddana marka reportkii la keenayo dib halkaa looga soo ururiyo. Waxaa mashruuca ku jira tababaro, waxaa ku jira qalab iyo seerfaro la dhigayo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cusbitaaladaba. Waxaa ku jira in kor loo qaado awoodda ay cusbitaaladu u leeyihiin inay xogta ay ka dhigaan digital ama ay casriyeeyaan. Mashruucani oo shan sano soconaya wuxuu keenayaa runtii in si dhammaystiran loogu guuleysto in kor loo qaado nidaamka xogta ee cusbitaalada, isla markaana dadka maamulka ah ee wasaaradda iyo cusbitaaladuba ay u helaan awood ay runtii kaga warbixiyaan kulana socdaan hawlaha ka socda cusbitaalada. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.